maxamed farax cabdi xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka wadani oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay diiwaangelinta doorashooyinka somaliland waxuuna si ballaadhan ugu mahadcelinayay shacabka ku dhaqan gobolka awdal iyo sidoo kale gobolka marodi jeex oo dhowaan ay ka bilaabantay diiwaangelinta doorashooyinka codbixinta somaliland waxuuna shacabkaasi ku ammaanay sidii diiwaangelintaasi waxaan la soo wada soconay inay wejigii labaad ee diiwaangelinta ay ka bilaabantay gobolada awdal iyo degmooyinka gebile iyo salaxley iyo baligubadle waxaa gabagabo ku dhow muddadii labaad ee lagu daray runtii ayaa iyaguna gabagabo ku dhow waxaan doonaynaa halkan maanta inaan uga mahadcelino dhammaan shacbigii ka qayb qaatay diiwaangelintaasi dhammaan odayaashii dhallinyartii haweenkii waxgaradkii u istaagay inay ka faa'iideeyaan jaarsiga labada ee soo maray waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin run ahaantii waxaanan ilaawi karin hooyooyinka dhabarka isku sida ee caruurtii guryaha kaga yimiday ee qadiyadaa darteed u soo istaagay kuyuuga muddaday ku qaateen runtii aan garanayno waxaan leenahay waanu idin ognahay aad iyo aad baad kula mahadsantihiin dhallinyartii abaabulka waday ee shaqaynaysay habeenyo maalinba odayaashii runtii ka qayb qaatay ee dhexda u xidhay in ay soo saaraan bulshada oo ay wacyigeliyaan iyagana waxaan leenahay waad mahadsan tihiin jasaakumullahu jasaa guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay diiwaangelintaasi waxaan leenahay mahad gaaraba runtii idiin haynaa waad ka soo jawaabteen farrinteedi ahayd inaad isdiiwaangelisaan si aad u qaadataan kaadhka aad ku bedeli lahaydeen ama aad ku dooran lahaydeen ciddiyaas lahaydeen dalkan way maamulaysaa ama la jeclaayay ka qabtaa waxaan iyagana u mahadcelinaynaa komishanka doorashooyinka qaranka shaqaalaweynaha komishanka ee jooga goobaha ee hadyo habeen u heegan u ahaa ee ummadda u shaqaynayay si gaara waxaan ugu mahadcelinaynaa komishineerada qaabilsanaa deegaanadaasi ee joogay ee na dhagaysanayay waxaan hadba keenno ee runtii ka jawaabayey wax kasta oo aan soo sheegno ama ciladahayd halkaa kaga jawaabayey waxaanu iyagana leenahay waajibkiinni baad gooteen oo shaqo aad lahaydeen baad qabsateen waanu sayidi ka mahadcelinayo waxaan leenahay shaqadiinni si fiican baad gudateen waxaan iyagana aan la ilaawi karin oo aan xusuusanahay oon u mahadcelinaynaa dhammaan ciidankii ammaanka sugayay ee goobaha joogay ee hadyo habeen dhaxanta dhacaysay ee tuulada iyo geedaha hoostooda iyo deegaanada kala duwan ugu samreeyey shaqada ay qarankooda u hayaan waxaan leenahay idinkana waan idin xusuusannahay qarankuna wuu idin xusu doonaa idinkana waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin guud ahaan waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa gobolka awdal sida quruxda badan ee fariimahan dirinay ay uga soo jawaabayeen ee ay uga qayb qaadanayeen diiwaangelinta waxaan leenahay waa taquraataa ee aan ku sixi karno deegaanka ay cabashadu ka taagan tahay waxa weeye kaadh qaadashada mar labaad waxaan soo jeedinayaa sida isku diiwaangeliya inay kaadhka oo la bixin doona ay u soo doontaan oo ay mas-uuliyadda maanta ay taa iska saareen mid la mid iyadana iska saari doonaan ayaan iyagana u soo jeedinaynaa si aynu dalkan wax badan uga bedeli karno runtii waxaan halkan baaq uga dirayaa gobollada harsan ee ay ka bilaabi doonto ee ku xiga deegaanada iyo gobollada ay ka soo dhammaatay diiwaangelintu inay iyaguna diyaar garoobaan oo ay taagan tahay iyagana markoodii runtii ay kana barteen casharka halkaa ka barteenna ay wax ku qaataanoo ay is abaabulaan oo isdiyaariyaan danta guud ee qaranka ayaa ku jirta in la qaato kaadhka si ummaddu ay cod u samayn karto ay wax kaga bedesho dalkan qof kasta oo muwaadinina dalkan wax ugu hiilin karaa ama ugu qaban karaa waa inuu kaadh qaato marka uu kaadh qaato uu dalkan masiirkiisa go'aamin karaa waxaan u soo jeedinaynaa dadka 57%-ka ee dhallinyarta inay maanta qabyaaladda ka baxaya u guuraya qarannimada xisbinimada u guuraya inay kaadhka ay wax ku bedelaya inay u diyaar garoobay qaataan aad iyo aad baad mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh cabdiraxmaan isaaq star tv argeysa